مدن مسبح عبد القدومية أهل مرشح مدحوين حسبك كلمية أي بغضي حرنتها يد شقالها الدولة الصومالي لان وحنوك قاطي كاركي سعودين تا دورشد أقل كمدحتويد الصومالي لان الضبيا قد السند كان كرد عيسى دلك تموريد الصومالي لان مرشح مدحوين حسبك كلمية مسبح عبد أي شعب غير صومال لان وقباقي إني قاطان كاركو عد بحياش دورشوين كصومالي لان سيهو قتان واجب قران أوصارنا halka maanta waxaanu nidaano qaadano warqadii cod bixinta ama kaarka cod bixinta alxamdulillaah dhalinyaro waraagsan oo si fiican u shaqeynaysa waqti wana ma qaadan ayaana siiyay waana ilaahay mahdi waxaanu diyaar garoobnaa doorashadii waxaanu maranayaa toon cisha haray intii kaarka la qaybinayay dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay kaarka qaataan waayo muwaadinka xuquuq baa lagu leeyahay marka waa waajibaad lagu leeyahay muwaadinku inuu guto inuu kaarka qaato doorashada ka qayb galo cidda dalka maamul doonta uu ka taliyo waa xuquuq diiniya waa xuquuq sharciya oo distoriya labadaba inuu fuliya waayo haddii kale waa qof aan jirin ma dee hadduu ilaa dalka isla iska qayb gali maayo wuxuu la mid yahay qof maqan oo kale marka taa aada baan ugu celinayaa labada gobol ay ka socdaan Togdheer iyo Brojeex dadku inay ku dadaalaan inay qaataan kaarkooda halkay ugu rideen xorba u yihiin dimuqraadi weye dadku xisbiyada waxaan u samaysanay qof waliba halku doorbido xisbi doorbido iyo qofku isagu la jeclaado inuu doorto xor buu yahay xisbiyada waxaan u sameynay inuu ka baxano qoqobnaanta iyo qabiilka iyo qofjeclaysiga marka dadku iyagoo xor ah oo sidii ilaahay xorriyadda markii dhashay u siiyay ee ilaahayna bini'aadamka u karaamayay ah inay qaataan warqadooda qofkay doonayaan iyo xisbiga doonaya codayaan waxaan doonaynaa inuu dalkeena nabad iyo horumar u sameyno doorashada iyo xisbiyada ma rabna inay falqalalo iyo colaad iyo hadii la ilaahay fowda inana galan ma annaguna waa sidoo daalanaa naftayada dadka nagu taageersana waa taa oo dardaarayna dadweynaha ku dardaarayna xisbiyadu waa inay horumar ino keenaan dimuqraadiyadu waa inay horumar ino keentaa ayaa aqli ma aha inay rashad iyo buuq kale ino keento aad iyo aad waxaan u codsanayaa dadka inay ka horumariyaan qarannimada qofnimada iyo shaqsi wax doonayo daynaan qaranka helin qofkuna waxba heli maayo weliba waxaan sii farayaa bulshada oo dhan maayo mutacallimiinta iyo dadka waayana waaye aragga ah culimada iyo qoladiina saxaafadda oo cid walba gaadha idinka laftiinu waa inaad noqotaan qaar dadka waxu tara ee arrinta xunu farin